كوتو عن او ناكسان دا وضيال كسو دوادا برامش خيدب كهذا القيبتان هدو يبها ودلو اقرادو وحان واحد دونارنا عاسيو دولو ديان كا سوماليدا مغالادا قبري دهر اي حارونتا قبل كا قرحي سديديو توانكي بيشن وحا كردعي بنامباح اي ديجين تاقرياشا اي مسوليين تا ارور كا او ONLF كاس او لغو حسيي لابسان قردي كسو وريكتي مركي ارور كا او هشيس كا لقالي دولة دا ايتوبيا هدبا شلي مسوليين مامولكا اما مسوليين حزبيقا او ONLF اقابلسان اما اقوم مقاعونا قبلكا قرحي ايالا شاقا ان مسوليين تا دولة ديانكا اي حبسيقا ديجان محاي تهاي سوابتا مسوليين تا ONLF حبسيقا لار ديجي محاي قلبسدين اما محادن بيها او اي قلين ايو وراركا ارنتاسي كوحيران ايان قوضب كان كو ايجينا دا غلا فودن وصو هيا فلنقياها برامش كردفكا هذا الجامع قلد ايا لنا عيقا بدح فردية او ان وحبادن كويدين دوناسي او وحبادن ان اوغو افيو او ارنتاسي كو قدامن جامعو سودو او غورين وانو غين او سدي توانكي بشن واكي بنامبوحو داي انت ان كور هاي نو وح ربشده هاي وح لباتوه او داعدي مجيرين محيطة هاي سوابت هادا لاحري مسوليين تي اروركا او ان الف او مقعونا غورك غرحي غرحي اما قبر الدهر هادا نسيقار وفيرنا بسم الله الرحمن الرحيم damaan waan salaamayna asxaabta iyo in maxan ku dhahay umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ba niyo horta arintani ma aha arin maartay qariib ah ama wax la la yaabo ma aha een waa wax iska caadi ah deegaanka Soomaalida xariga iyo cagajugleynta iyo is-eriyadka iyo maxan ku dhahay to isku hoos guurka iyo is-afuufka iyo waxyaalaha soo dhan waa shaqooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalida uu caan ka ku yahay weeyaan marka waa qayb ka mid ah shaqooyinka deegaanka Soomaalida ya magaalada Qabridahare maareeytay ka ya ka qabsoontay ama laga fuliyay marka wax si buuran ma aha laakiin waxa jira walaac iyo argagax iyo maareeytay in cabsi yaani maamulka deegaanka Soomaalida qaybihiisa kala duwan ku habsatay ya jira cabsidaas iyo marka argagaxaas waxay keenaya maareeytay wax badan inay een ay sidii maartay la weeraxsan oo kale ay kolba qof kala dul dhacaan oo kolba magaalo ay ku habsadaan oo kolba dad ay iska xirxiraan marka een laba xisbi oo siyaasadii ku kala duwan aragtay ahaan aad u kala fog maxaan ku raahday to aan isku mabda iyo isku qorsha ahayn ya meesha ka jira een labada xisbi waa marka waxa weeye hadda loolanka oo u dhaxeeya loolanka marka labada xisbi u dhaxeeya ma aha hadana mid isu dheelitiran oo maartay labada xisbi qaabka ay wax u socdaan way wada arkaan oo ma aha mid isu dheelitiran isu dheelitirnaan la'aantaasi ayaa marka keenaysa dhibaatooyinkan weyraha iyo maxaan ku idhaahday to een sidii maartay een ha ama dawacsan sano kale in meel walba ay dab waa tahay jaamacu een waan ognahay oo dabcan xisbiga ONLF waa xisbi siyaasi ah ee xaqna waa BBE oo maamulka deegaanka ka arimay weey kulliba xifaaltan waa u jiraa laakiin muxuu yahay walaaca iyo cabsida xisbiga BBE uu ka qabo ONLF waxa weeyaan xisbiga BBE horta xisbi Soomaaliya ma aha aragti Soomaaliyeedna kuma iimaani maxaan ku idhaahday to rabitaan Soomaaliyeedna meesha kuma joogo madaxweynaha deegaanka Soomaaliya si uu ku yimid waa la socotaa waxaan ka sheekeynayna ma aha xisbigi iyagu ay lahayn jabanjirooyin buu xisbigu soo maray horta tiro badnaa ilaa afar shan goor waa markii shanaad baan jeclahay wuxuu ahaa leego wuxuu ahaa ESDLB wax noocaas ESDB buu ahaa wuxuu ahaa maxaan ku idhaahday to ESB wax noocaas haddana haddana SDB buu yimid SDB diba haddana waxay u soo digarowatay BB xisbigan marka jabanjirooyinka tirada badan buu soo maray hal mar ah aragti Soomaaliyeed isbeddelkiisu kuma iimaanin aasaaskiisuna kuma iimaanin Soomaali garan deegaankan Soomaalidana waagii ay axsaabta iyagu iskooda ay u maaragtay yimaadeen xisbigii ugu horeeyay ama saddexdii xisbi ee ugu horeeyay ee jiray waxay ahaayeen adigu WSLF iyo maxaan ku idhaahdayto een iyo ONLF iyo wax kale markii dambe waxa soo baxay adu 93 in ahayd baan jeclahay yaa waxa soo baxday dhowr iyo toban xisbi qabiil oo maxaan ku dhahdaa to xisaab ay beel waliba ay xisbi leedahay yaa markii dambe soo baxay wixii ba markii inta la isku geegeeyay waa tii adu ONLF ay ka soo dhex baxday ee 185 ay ku guuleysatay baarlamaanka xilligaas marka ugu dambeeyay xisbi ku yimaada aragti Soomaaliyeed ama qabiil ha ahaado ama qoys ha ahaado ama qof ha ahaado wixii ka dambeeyay
وحيا هاين هل حزبي وكل بمرع اللي بدله مرنا شاتي بلوغ اللوحرة مرنا شاتي يلو اللوحرة مرنا ميت جرين اللوحرة مرنا ميت محانكو لهذايته بني اللوحرة ويحل رب اللوحرة كان مركا وجودا بيا عبسلا اي قبابة مركا وحيته وحي اوجيهين عايرين عنا علوش يسو كي علو القبابة الليل نمان كانوا واحد اوجيهين ماشان اينا اينا تاغيرا سوماليات كو ايمانين رابطان سوماليادنا ايسو كو ايمانين رابطان سوماليادنا ايسو كو تشوغينين اراكتي سياسة داد او ايغو ايليهين ايسو كو تشوغينين ماشا اينا كو تشوغان محامكو الى هدايتو اراكتي دا ادي سببا اي تانجيغا محامكو الى هدايتو قبردهار دحيالا او ايغا لغو الالين ايو مغا عهان لغو الالين ايو انتا اينا كو تشوغان بايامي سيهين qoladan ba marka korka ka soo dhacday awl horena laga cayriyay meesha ya soo gashay soomaaha kuwan marka waxay leeyimaadeen filimadoodi iyo wuxuu dibe leeyimaadeen iyo alaway soomaa gara alawaydiina marka way dhibaysa qoladan aad iyo aad ma garatay alawaydan iyo waxan maaragtay isdaba ordahay iyo naagahan iyo arurta ay diidinayaan kuwan ma rabaan hadhow marka haday doorasho timaado kuwan waxa weey waa saxan maran bay meesha kala tagi marka xisbiga bii marka saxan ka maran saxan ka maran salkiisi ba umuqda marka way ka hortagaan ha muhiimadu waa inta dib kale meesha ma yeel waatay ONLF sidaan sheegnay xuska laba sano guradi ka soo raatay markii Ethiopia ay leeshiyeen bay dabcan ku qabanay Qabridahare waxaan Ethiopia kulamay heshiinina waa waxa weey taageero bay muujisanayeen waxaan aad jeclaan lahaa arinta heshiis kale inaan barnaamijyo kale ka dhigno laakiin maxaa ku jaban qurxi waan ogeyn PB ba ka hor oo la fiiso baxda subax ku qabtay dadku waa isoo bixinaa sawirro la muujinayo far badan leeyahay qurxi ama Qabridahare waa PB hadana oo aan ifay noqotay en maxaa marka Qabridahare dhaxyaal oo PB iyo oo aan ifka dhaxyaal oo goboladii kale ay aad ilaahay Qabridahare horta magaalada ugu saameynta badan weey waa hal bawlaha deegaanka Soomaalida goday iyo Jigjiga labada ila ka saameyn badan waa xuduntii weey deegaanka Soomaalida meel wax waliba xudun buu leeyahay moogtahay waxa marka aaminsan yihiin in meeshi taageerada Qabridahare heshaahi deegaanka Soomaalida inay ku guuleysan madaxda deegaanka Soomaalida inta badan meeshii ka soo baxayeen waa iyada laakiin meesha waxa fadhiya dadkii deegaanka Soomaalida maxaan ku yiraahdaa hal bawlaha uu ahaa ee xukuumi jiray ee waligeed basaldhiga uu ahaa yaa meesha fadhiya oo odayaasha iyo salaadiinta iyo ugaasiyada iyo hoggaanka dhaqanka deegaanka Soomaaliduna waa meelaha uu ugu maaragtay Italka roon yahay weeyaan taa kale dadka reer Qabridahare waa xadaariyiin wey waa dad yar xadaariyiin oo xadaarad ahaan dadka aad uga horeeyay oo Faransiiska iyo waxay ku xiran yihiin waxaan ku yiraahdaa meelaha sare waa dad inaga anteena dheer oo qurba joogta markii la yiraahdo deegaanka Soomaalida qurba joogta ku maqan 900 markii la yiraahdo deegaanka oo dhan 900 qurba joogta joogta waxaa suuragal ah inay tahay reer Qabridahare inay tahay sida daraadeed waa magaalo muhiim u ah arrimaha siyaasadda ee deegaanka Soomaalida xisbigii marka taageero ka hela Qabridahare laga taageero wuxuu ka dhigan yahay in laga taageeray Mareykanka iyo Ingiriiska iyo Yurub iyo Faransiis iyo Carab iyo maxaan ku yiraahdaa Afrika ilaa iyo Muqdisho in laga taageeray oo kale yuu maaragtay yuu ka dhigan tahay kii laga mucaaradana intaas oo meelood kuwa kale jooga oo riqo raaxaya yaa soo mucaaradi oo soo afuufi sabab garan marka Qabridahare waa magaalada maaragtay xagga maarta dhinaca xadaarada aad ugu horeysa waa magaalo maxaan ku dhahdaa dhaqaale ahaan ka dhisan aqoon ahaan ka dhisan deegaanka Soomaalida magaalada ugu horeysa yaa lagu tilmaami karaa markii la bulshadeeda ma aha inay maartay yani aan ka hadlayno dhinaca caasimada iyo dhismaha iyo waxa laakiin markii bulshada la fiiriyo bulshada deegaanka Soomaalida waa magaalada ugu horeysa dhinaca dhaqaalaha dhinaca siyaasadda dhinaca xadaarada waa bulsho isku xiran oo hadana magaalada Qabridahare maanta iyada iyo Jigjiga way soo dhigmaan sawan gara Jigjiga oo dawladda deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya oo dhan ay wada dhisayaan iyo Qabridahare markii la barbar dhigo wax farqi ah u dhaxeeya ma jiraan marka muhiimadda ay leedahay waxay tahay magaaladani bulshada ku dhaqan ayaa saameyn ballaaran leh sida daraadeed ugu yaraan qoladii ay mucaaradaan waxay waa inay ku dadaalaan inaysan maaragtay wax ka sheegsheegin oo xoogaa aysan dadka life-ka soo galan ayaa ugu badan waa taa aad u maasan tahay markii ururka ONLF ay Ethiopia shidka la galeen inkastoo dad badan ay dhalisay arintaas ay deegaanka yimaadeen dowladda deegaanka Soomaalida aad buu soo dhaweeyeen dhaqaalihii dabcan ku baxayna iyaga bixiyey si qurux badanna waa garoonka lagu soo dhaweeyey waa kan ogeyna madaxdii deegaanka iyo kuwii ONLF meesha ay khudbada ka jeediyeen xisbigii deegaanka arrimaha iyagoo saa u soo dhaweeyey haddana wali waxay u arkaan ONLF in ay macnaha
waxa xukunku loo dhageyso sida in calankii ONLF meel maamulka deegaanka uu ka jiro laga taago iyaguna ay arintaa diidan yihiin malagaysa marka xisbigan PP in ay diidan yihiin qaab dhaqanka ONLF oo ay arkaan iyadoo doorasho la gaarin iyo tatanba in ay iska dhigayaan niman deegaankii xukuma oo ahaa horta waa suuragal oo de markii xaqiiqda laga hadlayo maanta ONLF waa xisbi mucaarada say shalay duurka ugu jirtay ma aha horta oo hadda waa xisbi mucaarada xisbi siyaasadeed weeyaan waxyaalo badan in la isla tixgeliyo oo la isla qaatana way wanaagsan tahay Soomaali garan marka khaladaad badan oo ONLF ay leedahay way jiri karaan laakiin sidii tii daraad oo kale iyo hadda waxa shalay qabridahare ka dhacay oo kale ma aha wax ONLF ay ku shuqul leedahay ama maartay khalad uu ooga iman karo ma aha laakiin waxa jira waxyaalo badan oo meelo badan oo calankii ay ka taagayaan calankan waxa taagayay ma aha hoggaanka ONLF waa dadka shacabka ah dadka shacabka ah ee waxan maartay aaminsan ee taageersan ee sidii maartay in sidii xabada kiniinka u liqay afkaartii ONLF yaasay u joogaan uu Iris ka taagani qolaha markay arkaan waxa ay ku caaroonayaan iyagina marka ciidan baa intay soo diraan la tabar kale ma hayaan moogtahay koodi taagan ma ciidan bay soo diray hadii marada la jeexjeexa meesha laga taagay nijaasta maradii markii la dhahay ciidanka ay fuulaan islaama gudmo wata yaa qolada ka soo bixi aad iyo aad had meesha isku dhac baa ka imaanay markii fiican meesha markuu isku dhac ka yimaado markuu waxa la rabaa in aqal lagu xaliyo oo qoladan maamulka ah oo ONLF taageerayaashooda inta loo yimaado la yiraahdo warba la hadla dadkan idin taageersan oo u sheega meesha dawladda iyo ONLF inay laba kala yihiin ONLF xarumaha iyadoo ay leedahay calankeeda ha ka taagato qofkii gurigiisa ka taaganayna ha ka taagto gurigiisa ka taagnayn ma jirto hadda qabridahare oo kale iyo meel yoga laakiin loogu ma imaanay laakiin dibka jira wuxuu yahay mid maanta iska qeyroodo meel ilaa ka taagi oo dawladdii calankii markaa dawladda door yuuban noqonayaaba marka waxyaalaha ay diidayaan yaa waxaasa tii laakiin ma maaraynayaan oo waxaad moodaa inta badan dadka maaratay mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ee gobollada iyo degmooyinka jooga inayna ahayn dad aqoon ahaana dhisan siyaasad ahaana bisil inaysan ahayn yaad moodaysaa dadkan meesha calanka ka taagaya ee maryahan iyagu la ordayay ee wataahi dadkan horta kharash badan buu ugu fadhiyaa maradan ugu fadhidaa oo ciyaar maaratay mid ma aha ku timid ma aha waxa maryaha kale lagaga xigsanayo qof deegaanka Soomaalida jooga oo maxaan ku yahay calamadan kala duwan ee meelaha laga wadwado ee ama Ethiopia hal ahaado ama BB hal ahaato waxay doonay wax hal ahaadaane uu dareen gelinayo totally ba ma jiro kan laakiin qiimo badan buu ugu fadhiyaa oo naf badan baa kaga baxday in marka inta yar loo qiimeeyo la yiraahdo marka aad maaragtay meelaha aad geynaysaan kala ogaad oo halkaana dawladda leh halkaana idinka u madax bannaan halkaasna meelaha public oo dhan ka taagina guriyihiina iyo xarumaha idinku aad leedihiin ku ekaada in la yiraahday rabaan dadka in la wacyi geliyay rabaan dadkani bahalkan way ku saseen wacyi gelinta ayaa laga rabaa marka dawladdana ko horta dawladda meesha dawladda baa xukunta dawladdu iyada waxaa laga doonayaa inay wax maareyso maareyn baa la rabaa wuxuu waa maamul iyo maareyn moogtahay maamulku farsamadu dooni baa la yimaado xoogna wax waa lagu maamulaa dhaqaalana wax waa lagu maamulaa siyaasadna wax waa lagu maamulaa laakiin maareyn taagantahay waa caqli in caqli lagu maareeyo see xeerana loo xagtaa ilkana ku nabad galaan bal ilahay moogtahay dadkanu see maryahooda ku haystaan iyaga iyo maxaan ku dhahdaa ayto goobihii kale ee dawladdana ay ku kala maaragtay warwareegaan oo ayna maaragtay goobaha aan loo baahnayn aysan uga taagin in caqliga la keenaa la rabaa mooyaane maryahan jeexjeexa markii la yidhaahdo dee meesha dhib baa ka dhicay soo marka in ONLF dadka taageerayaasheedu ay si fudud maradan ugu dhintaana wax la baciidsan kara ma aha oo dadka kaga maqan ee kale ee horey ugu soo dhintay way ogyihiino mid iyo laba iyo saddex maradan oo la jeexjeexay inuu u dhinto wax maaragtay la sii fogeysan kara ma aha laakiin waxaa rabaa nidaam dawliya oo maareeya hawshan oo qaab maaragtay maskaxiyan ah u maareeya u maamula tan oo kale uma baahna maaragtay cilmi iyo siyaasad iyo uma baahna kala warwareejin bay u baahan tahay wacyigelin talaas ugu yeedhay la yiraahdo calamada halkaas la kala leeyahay calanka dawladda federaalku ha qaabkaas uu leeyahay meeshaas uu leeyahay kan deegaanka Soomaalidu meeshaas uu leeyahay kan xisbiga muxaafadka ahi meeshaas uu leeyahay xisbil mucaaradkuna meeshaas uu leeyahay qolo walayba meeshaada ku ekow haddii dee aad khaldantaan oo mar maaragtay maradu idinka dhacdana dee maxaan ku yiraahdaa mar rabaad ha u noqonina caqliyan baa la rabaa laakiin maaragtay nimanka guryaha dabada ka jaban wata ee lagu soo dirahaya ma fahmin waata aad u mahadsan tahay mas-uuliyiintan oo ONLF hadda la xiray gudoomiyihii ururka wuxuu ka soo saaray qoraal uu leeyahay waxaan u baaqayaa dadka inay isdejiyaan
sababta dadka loo xirxiray maamulku waxay doonayaan inay dhibaato dhacdo hadii ba ay jirto cabsi noocaas gudoomiyuhu inuu qabo waxa dad baan laga yaabaa in ay isweydiyaan in ay jirtay markii hore hadii banaan baxan markii hore la qabanayayba in cabsi noocaan ay jirtay oo la isaga diba iwaan karay muxuu gudoomiyuhu markii hore ee aan la qabanin banaan baxa uu u dhihi waayay dhib baa laga yaabaa inuu ka dhashay iska joojiya fiiri gudoomiyuhu horta waa nin weyno siyaasi oo rugcada ah oo maxaan ku dhahato haddana professor oo aqoonyahana weeyaan oo waxa adduunku sida u shaqeeyay iyo maamuladu waxa ay yihiin aada u fahmi kara weeyaan howlahana laguma simayadii isaga howlaha laguma simayo nin walba meeshuu jooga isaga atoora ka ah waa dhaqanka soomaalida saajin tuulaha istama maqasho looguma tago marka waxa weye nin walba hadda maamulka qoraxay maamulka goday ama shabeelle ee ONLF gobolka shabeelle iyagu fartay doonaan bay ka qoraan maan walba iyagii dowladdu way islaayaan waaama kuwa inta loogu tagay tuulooyin say budh ugu wadeen ciyaanka dowladdu laftay qaadaanba jabiyeen yaa jirta war dheer ama doollo sidoo kale dhagax buur iyo jarar sidoo kale fiid iyo halka iyo nogob iyo iyagana sidoo kale meel walba waxa weyan waa la isku eryanaya kii maxaan ku dhahay af dheer hargey la maalweyta waa la isku waxaan maqlahay mid ba intay qabsadeen ba feeraha ka tumeen maaragtay calankii ONLF wax noocaas ah adig marka waxa weye dadkan waa la is ordayaa calankan iyo maradana anugu qoladan dee lama yaabayo laakiin caqliga meesha ka maqan baa wuxuu yahay kii yacni waxgaradka iyo siyaasiyiintii caadiga ahaa iyo hogaaminta ama deegaanka ee meesha joogtaahi waxaan in la isla maareeyo laakiin meeshii wax iska celi markay tahay qoladan ONLF la yaab ma laha oo waa dad qeyraysan weeyaan qofkuna markuu qeyraysan yahay wax badan baa ka khaldami karaa runbaa fiican ma ogtahay muddo 24 sano ah yay dagaal ku jireen waxbada ku dhacaysay oo soomaaliya oo dhan iyo etoobiya oo dhan ay la diriraysay oo keligood ahaayeen maxaan ku idhaahdaayto yacni un masiibo un maarata ummadda oo dhan la dagaalamaysa ay ahaayeen maanta markii wixii laga daayay waxa weeyaan dee madaxii bay kor u qaadeen shalayto iyadoo xabadda lala dhacayo oo meel kasta laga soo qabanayo yay ka soo murbaxeen maanta marka ciyaar nooan maaragtay ku fadhiisanaya ma aha in marka laba yar dhiilgareeyo bal dadkan intay weyraxa iyo qeyrada jabaantan iyo waxan iyo maaragtay intii ay yar degayso in wax badan yar loo kaadiyo oo qolada maamulku ay yar maaragtay mas-uuliyad isticmaalaan yay ahayd tiibaa meesha ka baxday way isdhex ordaysaa marka gudoomiyaha marka waxaa u muuqday go-aanka maamulka deegaanka soomaalida ee madaxweyne mustafa maxamed cumar uu hogaamiyo wuxuu go-aankiisu ahaa qabridahare xasuuq inuu ka dhaco ma aha qof iyo labo iyo saddex iyo in la dilo ma ahayn qabridahare in birta laga aslo yaa ka go-onayd madaxweyne mustafa xaqiiqda laga hadlaa moogta oo mar dambe ay taasina ay u noqoto quus isu soo bax dambe oo ONLF ma aha inaan leeyahay dadka qabridahar buu leynayay taageerayaasha dadka yacni ONLF taageersan ee deegaanka soomaalida jooga oo dhan inay ka dhacaan yacni maaragtay wixii qabridahar ka dhacay oo kale in la yidhaahdo yaysan ka dhaceen laga aamuso muhimadda intaasay ahayd gudoomiyuhuna wuu la socday gudoomiyuhu wuu soo amray inuu joojiyo gudoomiye ku-xigeenka ONLF wuu soo amray inuu joojiyo laakiin haddana lama joojinin oo maxaan ku idhaahdaayto hadafkan iyo ujeedadan dhiig iyo dhaqan iyo dhaqaalo badan baa usoo baaba'ay soomaa garan marka waxa weeye haddii loo dhiman lahaa qabridahar loogu dhiman lahaana dadkii u dhimanayay ma ahayn markii ugu horreysay u dhintaan ma ahayn ma noqoteen horebay ugu soo dhinteen horebay ugu soo dhammaadeen horebay dhiig iyo dhaqaale iyo dhacaanba ugu waayeen dadkii hore ee dhintay unbay ka daba tegi lahaayeen waxna wax dhib ahoo sii buuranna ma dhaceen oo maxaan ku idhahdaa dadkan etoobiya u shaqeeyeen oo weligoodba dadkan way leynayeen oon loo adeegsanayay dadkeenna axmaarana wax ma yeesho tigreena wax ma yeelo etoobiyaan kalena wax ma yeelo waxa wax yeela ee wax maaragtay dhibaatada geysta waa un innaga dhexdeenna weeyaan oo laysu keen adeegsado mid unba ayar awood laynoo siini kaasina markii awoodda laynoo siiyo dee wuu kugu tumanay sidii maaragtay maxaan ku dhahay sidii rati qooqan unbuu dhex ordi cabdiilay wuxuu dhibaatada u geystay marka tii way dhici weyday tii way dhici weyday ra-iisul wasaaraha etoobiya ayaana go-aankii dambe ee uu ku qabsoomay maxaan ku dhahaayto isu soo bixi ONLF isagaa lahaa isagaa ciidankii amray isagaa wax walba amray mustafa soo amray oo yidhi wax tallaabaho la qaadi kara male war ONLF idinkuna meeshaa doontaan ka qaylqayliya soo intay qaylqayliyaan oo dhammaystaan un iska tegi mahayaan ma dhib kalay wadaan waa maya nimankana qayladana dhibaysa kana war haiska qaylqayliyaana dhaafa buu yidhi markay qayladooda dhammaystaan iyagaa aqlawooda kala aadiya dee markay qayladoodii dhammaystaan aqlawoodii bay kala aadiya ONLF waxay leedahay heshiiskii etoobiya dhankeeda kama fulay dhankanaga laakiin boqolkiiba boqol waa uu ka fulay
محمد أبي محمد عنا هو سمينا إنه أنا اللي فلها وحوي برنامج هدي به شيء كيبه وسنسير نجيز كفل ما وح لوجه شيء بعنا هرتان وقرني نبي لكن وح لوجه شيء وين وذا فلين هذا هان أنا اللي فمينه فل مهم مطلع حا إن الديان كسر ما عليه ما نود ما نود عندنا كمان ربعنا يا كنا إن محمد كل هذا أفكار تودي يهدف كوده يو أرتي ذي إن السن نبض كوف وشنا يان تي قرق كل هذين يان ما هان نبض وح لقاه الله يو نبض قف ولا بنبض وأو دان أنا اللي فكري دانو معه سمع غيره أنا وديان كسر ما عليهم شو شر يا خير بوان ليه شر كيجا بسيل لوجه النبض قالوا وين عنا شركة كلا كنا بض قالوا خير كي جسيل لوجهرو وين أنا أنا محاكل هسي وين هكسر له إيلات نغمو مركب ماشان وحوي عد أباهن عد كعب سنة يساعي مترتو ويل جيل شراء أو سوماليا وقرج اللب ذا إثيوبيا وكأذجيه أذو حد قال ليس كوه إسكوح لان يورو لسان أو سلا سياسة دهان يندام هان ولسان نبضني تندي جان كسوماليا ما أنت كجرته سجاشن بقول كي إثيوبيا وكجرته صارتو ما أنت وحي هويسني سشدار كدي جان كسوماليا إنا سو صارتو إنا محاكل هذا تكل إن المشاريع يهرمر يوحياله يضع مارت لقالة كسو قليو إن كسا ما يساتو يأي قرشين يسا هدي لكن نبض الآن أي إماتو قيل تروه عروضو وحاوية واحد ما سعونا يان مركن نبض ده إتو بيدانو قجر ده بقولك وسببتو يلا دل أين لهن يدل أن تد كيدي أحن حوكو هاي ساتا ودح جوكتا ننكا مركا كوركاس إماتكا إن نبض ده دانو قجر ده dulmi laakin madloom ka ah gurigiisa lagu dulmayo ersaaqadiisa lagu dulcunayaa nabad waxba uma aha aad ma santay su'aashu u dhameeyay jaamacow marka aan aragtay caafimaad qabta ku fiirna deegaanka wariyay aragtay xukuma fiirin ha oo lifna waa xisbi hada mucaarada oo deegaankii de doorasho socota ka tartami doona oo xor ah maanta oo cidna ay ku haysanin Itoobiya xor laga ma noqday هاي معناه وحن كودا ونمن هدا عن دجال يقول الوجه ينن وديان أو ونمن فصح كتشوجا إن المحن كله هاي تو ماشي ما كقليان وحتى إن بيبين واحد بديان كي ما ملهي سلا بلا ضبا لا ضبا طبعا ده جانك وحنا يرك سوماليا ولي بالغيا بين إيه سيهين سي دتك شعب كهاي سوماليا أي نبتجلية يا مارت بغلا أون ولا دان حاوي ديان كي وديان نبضان وحسلون وون نقضوا حلاجا يدبات الحيوان مر بس شجعنا لوجن نبض كلو حيت هاي ثلاثة أوجدين يسوا أو أنا لف يبي بي أبغى واحد يقاب لحد هذا ما يا أرتها لحد حد واحد لقينا بنبى كذا حق يا بادل كان لحد هذا كمان نقوله وحق يا بادل واحد كحد لينه مركز هذا هذا حق يا بادل بان لحد هذا كان نقوله دي هذا نفس الكلام واحد نقوله يسال بادل بعد نقوله يسال ثلاثة واحد كستوا هاي ثلاثة حق يا بادلكم مال ما بدنا جيران أنا لف يبي بي أنا وحق يا بادل بان كذا قلنا سوان غيره بي بي هذا عرفت سوماليات كنتي ما دو مستفى محمد عمر يا رجل لما دو أنت يجو أي مسكح ذا شيران أي مال فلسطين أي سماستان كدي من أي إثيوبيا خدر سودان أنا قلبي ما أركاين حقيقة الله يحفظ المكت كل واحد وين هرت مسكح سوماليات كنتي ما دا وين عقل سوماليات كنتي ما دا وين عرفت يا محمد كل هذا أي تو قرشة أما هدف مال قوة جهن إن إلا هذا هي ويان أساس كيدونا وسوماليا كدنا إثيوبيا لرح أردن لكن معها تن يوح إلي مدين معها ويلي قال لهم إذا فكري سجى قرشي سجى أشنت وسوماستي شرع يحاري النظام بوسوماستي وأسو ديبي يجا يو مركب بكارد دي لوسو ديبي إن لرح أردن يان مويانه وح يوح هرت إلي مدين معها سيد دوني بها أهات وحن لا يا هاي لبذا دينعبا لبذا دينعبا سواء ما ذا دين حد ده لهاي لبذا دينعبا حن له ده لها ورت دلك إنه دلك نية هاي تذكر دلك نية هاي وهذا إن أنا ما أمي سني أنا لف ما أنت لبكست أولوجيست هدي سول بالواحدة هدي سول بالواحة سوق هدي سول بحمان لوجو جيستو ما أمي سني هل إني كدك دقي سو ما أنت تجيب دم بقرة أقاط الدور كأنا لقشوا أو حبت سوري ردو تا أنا وما أمي سني إني دعيسو صابتو أصدق يا شانسنا يو ويا أرجنما ويكون في لانته هاي يتو بينا واحد لعلو بكرتا الله دجالما كرتا أو يران مركز دت كان سومالي ذي هكذا كني بتجليسه ما أنت هداي أنا اللي بحبط قاده وحوي سومالي وأنا ما ضحيلس وكيع نو ولا بقى وحكو حساب تمي كساد ما ركت عايته محد توب يقوله وان كرتا إلهي محد يقوله وان كرتا ما يتوب يسيد يقوله وان كرتا يعني أفر إيه الله بعد تنسونه يتوب بينه لو يقوله واني وأنا لو جرح سنة يمحى يقول ما قاعد يسمع عاد يدقالة يحبط إيه وحول بقى أنا لوجه اللي كنا دين يدق بقى أنا لوجه ديبي منك سومالي جاها أدوارك كده ينسي يا محن كل هذا يتو محست يعروت عرفتين وسموا كون بتجليه يعني ناجيه يعروت أمراء أنتو كسر قاضي حاجة 50 يا وكاني سومالي كنا مرك أنا ورد تبدأ بيتو بي إنه لوجه هذا مر ربنا هم بقى في عن موكته مرك ما أمي سين مرك أنا لف إني دور دم بآدي دونته
waxaan dhihi lahaa marka laf aan la tuureynin feenka lagama dhameeyo hadiiba ilaahay iskiin baday oo aan lafna ayna duurka u soconin oo meesha maanta mustafa ayna u baneynin waxa weeyaan aqalku ha shaqeeyo mustafa waxaan leeyahay mar hadaan ku waari doonin kursiga oo waxa aad si joogi doontaa ay maalmo tirsan yihiin bulshadaada si aad magac iyo sumcad ugu dhex yeelato kuwi adiga ka horreeyay xogaa markii la xiray waa la iska soo daayay adigana kulli waa lagu xiri laakiin waa lagu soo deeyay oo dambi badan maadan gelin marka lagu xiray markii lagu soo daayay si aad bulshadaada qayb uga noqoto ugu yaraan la faan la tuureynin faanka lagama dhameeyay awoodan aadan adigu lahayn ee maxaan ku ilaahdaayto aadan aqligaaga iyo cududaada iyo cilmigaaga midna aadan ku keensanin ee maxaan ku ilaahdaayto maalin uu diyaaradda lagu geeyay kii kaaga horeeyna diyaaradda looga soo qaaday dadka si wanaagsan ugu maamul oo cidna ha isdhihin maanta ama ka argooso ama madaxweyne mustafa wuxuu dhihi intuu meelaha soo istaago iyo wuxuu dhihi inaan dambiilayaasha la xisaabtano ONLF baa noo diidan oo ONLF baa qaylo yaa ka wada iyo rabsho ka wada iyadayna wuu xirxirayaa oo deegaanka soomaalida meel aan lagu xirin ama lagu dhibayn bar ninkan adoo aad ka aragtay maalin walba saa doonta ka yeelayso ee aad caruurtiisii iyo maxaan ku dhahay tanaagihiisii iyo isagiiba aad xabsiga isugu geynayso ee haddana aad leedahay maarata ku afgabaasanayso waxaasoo kale waxa weeyaan waa moogtahay waa nooc Soomaali kala weeyaan marka wax dheer madaxweyne laf aan la tuureyn feenka lagama dhameeyo ONLF waa dadkaagi Soomaali garad maanta dad isku haysaan kursi ma aha inaad kala dhimateen ma aha in lagu kala tagayo ma kala guurayo dhagaxbuur waa la wada deganaan Qabridahare waa la wada deganaan shaay bari markay doorasho dhacay Qabridahare iyo dhagaxbuur iyo meelba cod baa qoladii ku guuleysata unba deegaanka xukumi marka waxa weeye weyra xafaraha badan iyo maxaan ku ilaahay madax geeddi la dhaca iyo waa wareydan arinta xaaladda dejiso wixii khalad ah nidaamka ku gafa ama ONLF ha ahaado horta deegaanka Soomaalida waa in wax uun cadaalad ka shaqeeyaan ugu yaraan aad iyo aad ugu yaraan waa in wax uun cadaalad iyo sharci ay ka shaqeeyaan ma aha in aragtidu ka shaqeyso dadka deegaanka Soomaalida jooga ee maamulku sharci kuma shaqeeyaan aragtida mustafa ku shaqeeyaan aad iyo aad taasina hadda masiibo ka weyn oo ummad ku habsan lahayd ma jirto tabtii nidaamkii cabdi ilay uu ahaa uun weeyaankan dadkan meesha loo dhiibayana qof dhihi kara madaxweyne waxaan waa khalad xilba looma dhiibayn iyo billahi markii aad damaasantaa marka waxaan dhihi lahaa dadku waa dadkeenni dalkuna waa dalkeenni mana kala tegayno meelna ma aadayno annaguna waan soo soconaa oo maxaan ku idhaahdaa markay xaaladdu adkaato waan imaan doonaa hadii uusan ilaahay ma aha dhihin oo meesha maxaan ku idhaahdaa dhiil iyo dhari imaartay in mid uu lagu xumbeeyo yaa muhiim ah laakiin waa in maskaxdu ay shaqeyso oo dalkan iyo dadkan nin ninka xigaahe male talada ninka maanta ayuu beri waa laga qaaday haddaad moodayso inaad adigu leedahay ama aad maxaan ku idhaahdaa kala timid maxaan ku idhaahdaa reerihiinni maya baashan niman baa dadka u dhiibtay kolba ninkay u dhiibtaana markay doonaan bay ka qaataan si marka tii oo kale aysan u dhicin mar dambe nin loogu dhiibanin waana inagu ka shaqeyno waana inagu is aamino dalkeena iyo dadkeenaba inagu aan u tashano Itoobiya wixii inagala dhaxeeyana aynu markaas inaga oo dhinac wada socona aynu maaratay aynu ka doonano laakiin markaan inagu isku filaano tii waa sidii la rabay waa sax aad baa maasan tahay dawadayaal jaamac waa u maasan yahay qodobkan aan ku eegayna dhinacaasi iyo dawlad deegaanka Soomaalida intaas ayaan ku soo gabagabeynayna inta aan dib isugu soo laaban doono haddii baa wadaro ogolaado waxaan idin ku dhaafaynaa sidaas iyo amaana Allah